بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام انتي زحفية الصوماليات وحن كلو سلامي ان ضدك الصوماليات ملك استوي جوغان كنت حن حقينا يور بحندينا وحن انكيو مهد علينا ان رنتي شغل وناك سنة ادو هايسان ضدك يدرك الصوماليات انكو اقدروفا هذا قاعد كوشا غيسان انت اكد مانت ان شاء الله تعالى وحرمنا ان ضدك الصوماليات لو داقنو اخباركو سابسان دقالك لغول جيرو خوارجتا على الشباب ودلك كسر على بليه الأسوار دافي هولجل قرشيسن وعيدا كحوق دلك الصوماليات يعيدا كهيادة نبسو جدا يسردون كقرن الصوماليات يدتك ديجان كيسح يبدأ عالمي جاه تاجرة هولجل كلقولة دجالما يا خوارج تو عسك كاشدين أي حالي سقط الدحى إلى ساعدو أنكهر هذا وقت هل كان تاجرنا هاي waxa uu ka dhacay deegaanka ceel dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe hawlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyay isla markaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubarigan ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ay al-shabaab oo ay ku jiraan 12 hor jooge goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaalo rugaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe oo maalmo ka hor laga saaray hawlgalkaas qorsheysan waxa ugu dhacay sidii loogu talagalay waxana lagu dilay inta ila hadaan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta al-shabaab ee halkaas isku urursanayay khawaarijta lalaay waxa ku jira ila 10 ka tirsan horjoogayaashii hoggaaminayay kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay hawlgalkaas waxa uu ku soo dhamaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka ceel dheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halka muxuu ahaa ay ku dhumaaleystaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku hawlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid ah khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday waxay sidoo kale ciidamada qaranku ku hawlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhalinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa hawlgalku kula kulmay isla markaana laga qaaday talaabadii loo qorsheeyay halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dambiilayaal waaweyn oo ku hawlanaa dhibaateynta dadka gobolka Shabeelaha dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaana ka mid ahaa horjooga Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta al-shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeelaha dhexe ee khawaarijta iyo horjooga lagu magacaabo Cabdul Qaadir oo isaguna si gaar ah mas'uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhada khawaarijta kaasoo isaguna goobta ku sugnaa waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta al-shabaab oo halkaas ku sugnaa hawlgalkan waxa uu ka mid yahay hawlgallada isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee kula dagaalamayaan khawaarijta waxaana uu la xiriirsanaa hawlgalkii labadii habeen ee la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadeeno oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay waxaan insha Allah ta'ala idin la wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruur sugoodii inta aan hawlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen waxaan kaloo idin la wadaagi doonaa sawirrada marka hawlgalku uu dhacay kadib waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijino in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijta halka ay ku haysteen ciidamada qaranka ee hawlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno inu xaqiijino shacabka Soomaaliyeed in runtii hawlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii wado sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayay goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta kuwaasoo si isdaba jooga isugu soo dhiibayay furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan waxaan kaloo baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursadiinnu waa sii yaraanaysaa ka soo noqda dariiqa qaldan ee aad ku joogtaan una soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna kala faa'iidaysta baaqiinna waxaan kaloo fariin u diraynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ehelka lahaa dhalinyaradaas
وأن دريمي كرنو عليس كاي كوتاي عروتو دالمرهابي وحن لنا يقف كستو يوسف تجيل كرستو إنو جار عرور كيسة لجمرين هبابي هكالا صون نغضو هاول قال كان وحاوفر كريا لبدر يا خوارجت وأنا دنتان إينا كسون نغضان فالدنبيت كاي كوجيرا وحن سيدو كالا ترونتي جعل هل كان إنا مقعد ولد الصوماليات مقعد شعبك الصوماليات بأغم هاد علينو ددوينها الصوماليات غرب استاق أمو جيان هاول قال كان يسوى أوجو عن صدين إن أي دلكو ذا كحوريستان خوارجته أو وقت تربضن دباتو دين عيك الدول لكهيسي وحن كلوهم بلين إن قيبها كل الدول عيدا كغرن كصوماليات أو رنتي موجي جي سينمو إيا نفر نمو إسلام أركان موجي سدى أوجو أدقي هين أو أوجو عن سريان خوارجته إن الشباب ما هالعين قاره وحنو جي ذين إن صاحب هذا عالم بقى إن جرب تاجن دتك صوماليات هو جرب تاجن إن أي كان نبات جالان أو أي دل كود ديجان كود كحوريستان خوارجت على الشباب وحنا لين هاي أبا الوين أيان يدين هاينا هذه أدبدو مهد سنتين.